wadorashid madaxtooyada iyo doorashada ururada oo isla saaran waxa weyn laba qorsheyn oo yaalo anaga ka ahaan ama ujeedkayga ama fishankayga ama yoolkayga kuwad waa in urur siyaasadeedka ka hawl noqdo xisbi qaran ama cid aad markaa u aragto inay Soomaaliland badbaadadeeda tahay ama wax ku soo kordhin karta ama nidaamkan maanta jira ee fashilka waxa weeyaan wax ka duwan keeni karto taxaluf wala sameyn kara laakiin ka iyo u dani waa laba institution oo kala madax bannaan weeyaan mudan afay wax la sheegay maalmihii u dambeeyay in xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka ka ay xulafay yihiin marka idinkuma doorashada madaxtooyada waxaad ku xambaaraysaan wadani afayaanka urur siyaasadeedka ka ayaa soo dhaweeyay go'aanka komishanka doorashooyinka Soomaaliland geesta kalena waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin doorashadaasi inay galaan ka urur ahaan aad baan soo dhaweynayaa xaqiiqdii dhawaqa ka soo yeedhay guddida komishanka ama guddida doorashooyinka qaranka oo ah hay'adda u xilsaaran arrimaha qabsoomidda doorashooyinka waxa weeye waa dhawaaq wanaagsan buu ahaayo waxa weeye shacabka ama bulshada Soomaaliland aad iyo aad soo dhaweeyeen waa go'aan in badan dhigaha ama shacabka Soomaaliland ay sugayeen in dalka doorashooyin ay ka qabsoomaan muddo badanna waxa weeye aan doorashooyinkaas ay xannibnaayeen doorashooyinkaasi waxay soo mareen jaranjarooyin iyo daraayiq iyo caqabado iyo barriers kala duwan alxamdulilah finally waxaynu maanta taagannahay halkii ugu dambeysay oo ah in hay'addii u xilsaarnayd ee mas-uuliyaddan lahayd inay ku dhawaaqday muddada ay doorashada qabanayso waxaan ku filaynaa haddii Allah uu dilo ogolaado in madaxweynaha qaranka uu digreeto ku soo saaro si official iyo cayiman oo loo faafiyo waxa weeyaan muddo xileedka doorashada dhacayso 30 November dhowr arrin wanaagsan waa war dhagaha shacabka Soomaaliland wanaagsan waa war u wanaagsan bulshada Soomaaliland waa war dowladnimadeena wanaagsan waa war wanaagsan dimuqraadiyadda waxa weeyaan waa dhawaaq cadawga Soomaaliland ka nixinaya nacabka ama dadka Soomaaliland dowladnimadeed iyo qadiyadeeda taageeran waxa weeyaan soo dhaweynaya marka go'aanka aad baan soo dhaweynaynaa waa bogaadinaynaa waa hambalyeynaynaa waana baariganaa komishanka doorashadawallaahi marka hawlay imanayso waxa weeyaan inaad qorshahaygi iyo diyaargarowga ka yeelata waa waajib waa shay muhiima weeyaan sida dee institutionad kale dalka ugu diyaar garoobeen islamidaan ugu diyaar garownay si ka haboona ka wanaagsan baan ugu diyaar garownay kolley imikun bay dee hawshii rasmiga ahayd ee doorashadu bilaabmaysaa hadday noqoto waxa weeye technicality iyo hadday noqoto waxa weeye campaign iyo hadday noqoto qorsho siyaasadeed marka waxa weeye waa diyaarsanahay diyaar garowgeyguna waxa weeyahan waa mid qorshihiisa wata mid imikun bilaabmay maaha waa mid hore u soo socday dee urur siyaasadeedka ka ah waa mid waxa weeye muddo qorshihiisa iyo nidaamkiisuba u socday weeyaan iyo waxa weeyaan diyaar garowgiisu marka diyaar baanu arrintaa doorashadu nahay waa soo dhaweynaynaa xilliga komishanku cayimay waa xilligi ugu habboonaa baan odhan karnaa waa xilligii shacabka Soomaaliland ay sugayeen diyaar baan nahay waa xilligaanu filaynay mudan afay wax la sheegay maalmihii u dambeeyay in xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah ay xulafay yihiin marka idinkuma doorashada madaxtooyada waxaad ku xambaaraysaan wadani bal halkaan noo faafay wallaahi horta sidaan ka warqabno haddaan yar dib ugu noqdo taariikhda Soomaaliland de markii ugu horreysay maaha dunida waxa lala bolad kala lahayn ama xulufada siyaasadeed way ka jirta ama urur siyaasi ah la isku baxaysto xulufaysto ama institutionna kale adeega kala qabanaya la isku xulufaysto isxulufaysiguna wax dee maanta saaxadda siyaasadda ee Soomaaliland ku cusub maaha laga bilaabo doorashooyinkii dalka dhacay 2011 ilaa maanta siyaasadda Soomaaliland xulufaysigaasi kusoo jirtay waxaan ka warqabnaa iyagoo ay xulufo siyaasadeed yihiin oo iska kaashadeen in dalka isbedel ka dhaco kulmiyo iyo ucid waxaan ka warqabnaa xilliyada qaar shalay waxaa isbahaysi siyaasiya sameeyey markii golaha qaranku ay tirtamayeen wadan iyo ucid marka hadda in wixii wanaagsan isbedela ee la doonayo dalka in lagu badbaadiyo waxa weeyaan nidaamkiisa dowladnimo iyo sistemkiisa in la iska baxaysta xumaan maarko dhaqan cusub maaha wax siyaasadda Soomaaliland iyo saaxadda siyaasadeed ku cusubna maaha waa xor u soo jiray weeyaan haddii ay cid isbahaysigan bilowdaan hadda nidaamka maanta dalka ka taliya ama xukuumadda talada dalka haysta kulmiya ayaa dee waxa weeyaan kow ka ah in dee isbahaysiyadana bilowdo waxa weeyaan xilliyada qaar waxaa jira kulmiya institutionaan sharci ahaan bay isagu isbahaysi ula samaystay oo waxaanu ka warqabnaa xilliyadii saxan oo kale iyo qaran oo kale iyo iyagoo ururada sharciyan ahayn waa kii dee waxa weeyaan xukuumadda xilligaas dee isbahaysi la samaysatay marka kolley wuxuu maan qabaa waa firkanaxa iyo sas xukuumadda iyo xisbiga kulmiya ay ka saseen un waxa weeyaan iyagoo dareensan awoodda iyo cududda dee ay leeyihiin labada institution ee dee waxa weeyaan qaranka ka mid a waa laba institution oo kala madax bannaan laakiin dee danaha guud ee qaranka iyo siyaasadda guud ee qaranka taxaluf way ka yeelan karaan aragtida siyaasadeed guud ee dalka way ka midoobi karaan in dalka isbedel ka dhaco in dalka doorashooyin ka dhacaan way ka midoobi karaan maadaama laba doorasho dalka ay ka qabsoomayaan oo kala madax bannaan waa doorashid madaxtooyada iyo doorashada ururada oo isa saaran
waxaan laba qorsheyn oo yaalo anaga ka ahaan ama ujeedkayga ama fishankayga ama yoolkayga koowaad waa in urusiyaasadka ka hawl noqdo xisbi qaran waxaan waa maqsadkayga koowaad waa yoolkayga koowaad waa hadafkayga koowaad laakiin in aragti siyaasadeed maadaama doorasho kala ku sidkan ay jirto waxa weyn cid marka aad dhisayso ama cid marka aad wax la yeelanayso ama cid aad marka u aragto inay Soomaaliland badbaadadeeda tahay ama wax ku soo kordhin karta ama nidaamkan maanta jira ee fashilka waxa weeyaan wax ka duwan keenin karto taxaluf wal la sameyn kara laakiin ka iyo u dani wal laba institution oo kala madax banaan weeyaan wal laba institution oo kala shuruuca kala nidaama kala xeerara waxa weeyaan kala qawaaniina laakiin danta guud ee qaranka madaysa waxa midaysa wixii la doonayo dalka iyo dawladnimada dalka in lagu badbaadiyo inay iska kaashadaan wax xur istaagayo wax diidaya mid ta ee waqtiga gala gaado wuxuu maani ku sheegi kara maadaama aan ahay afayeenka uru siyaasadeedka in ujeedka ugu weyn maadaama commissionka doorashooyinka qaranku wacaymay doorashooyinkii dalka qabsoomi lahaa ujeedka ugu weyn ama arinta ugu weyn ee idi sheegayaan waxa weeyaan in hadafka iyo qorshaha iyo talada iyo arrinka iyo programka urur siyaasadeedka ka u yahay inuu doorashada galo xisbi qaran noqdo laakiin wixii dambe waxa weeyaan xilligeega iyo waqtigeega iyo waayahayga la sugi doona hadii Allah wado waa Cabdiraxmaan Gacayri Xamsaayman CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121